لكن waxaan ku faraxsanahay bogaanta hay'adanka maxaad ino keenayaan in ka maahanina orto iyo kuwa hay'adu ino keenayso iyo caaj maxaad in casharadeedii hore aan akhrisanay iskoolka cuntada nooga quudin jir cunka cuntada waa nooga good cudurka maadaama muddaan waxaan ka casbanna waxaan rajaynayaa inaan maxaad mustaqbalkayga noqdo injineer iminkan weli rajadeeda ma dhigina waan ku taagana waxaan rajaynayaa inuu ilaahay cudurka naga qaado rajadeedina rumo kaliya idhaahdo cudurku dhammaado waxaan rajaynayaa xiiseynayaa iskoolka ku gal inaan iskoolka galo.